كسرنا دعوى عالم كه قد بدأ ورك نجوى وين وحائك ليهم كميال أي جديد كمريكان كمارين تي سددات كبرنا بحية يجو كعريس ديل كي جورج فلويد إيكو جوريا ذي كعنت بلايسك وربحين در هذا هي نكو إيجي دونا ورك لي عونا وحكم ده سند كدي مركي عيدا مدى أمان كسودان أي ديلين داد كبادن بقل قف أو بنام بحي هي ذا حقوق ذا آذنها هي شيغي إن آني ولي عدالة تيلين قويسس كي داد كو ذا للاي وعنو سيدو كلا إيج دونا تركيغا أو مركمد أها دلالكا أو سيدا ديك ديكتا أو غفيدة فارس كا كرونوي من كا غاري قولا لغو سو أفجر يساف مركا حرما عافمات كوا أي كوبانيهين قصبادها بيهانا والا وذاقا وحانو بوقني ميغا كوفرو أفريكا وفارس كورونا لوغا ديار قروبي كلاسو عبي بي سي نيوز سومالي تلفشن كرادي ها أونلاين كي يبرها بلشادة هالكني واللندن عاوي عالمك هبونا كسن داوضي يلوان يقوم محمي عبد الحراري دلسو عسيني برنامج كعاوة اي نوكو بلاوني دل كمرايكن ككميال دادا هيا ولسي نبدون و برنام بحيا وابين كي سيدي ذاتن يا ديل كي جورج فلويد هيكو بحي قعانتا بوليسكا داد بادن ايا اسكادا قتيري بندو اي دولة دو سور روكتك ديب ربشاديهي بلالا قذي كدعضي قار كميدا مغالو ينكا دالكا وكان عبد الرحمن بدان حاج داهير اوار بحيني نوغا هيا magalada portland ee gobolka oregon kumayaal dibad baxayaal ayaa beerka dhulka saaray iyagoo gacmahana dhabarka ku jeen qaaray sida 9 daqiiqo george floyd ninkii mareykanka afrikaanka ah dhulka loogu hayay iyadoo jilib karinin boolisi qoorta ka saaray isagoo bariyay markaas inuu neefsado tan iyo markii uu neefsan kari waayayba george floyd waxay ahayd xusuusin dareen weyn xambaarsan oo mareykanka iyo caalamkaba ku jihaysan iyadoo bandooyada habeenkii ay socdaan ayaa booliisku gaasta ilmada ka keenta ku kala didiyeen banaan baxayaashii soo haray laakiin waxaad moodaa in rabshaduhu dalka ay ka soo yaraadeen caasimada washington waxa ayna jirtay in xoog la muujiyey iyadoo ilaalada qaranku la soo dhoobay taalada lincoln halkaasi oo lagaga hortagay dabad baxayaal hab silmi ah iyagu banaan baxayay waxaana dhammaatay 7 fiidnimo ka hor waqtigii bandooda markii gobolku damay ayaa banaan baxayaasha soo haray iyo booliisku footage ku tareen meel ku dhow aqalka cad halkaas oo madaxweyne Trump lagu yeedeenayo inuu dadka Mareykanka ah kala qaybinayo kamaramaan BBC ka socda ayaa la eedeeyay iyadoo kamaramaan kale oo Australian ah nin booliis dhulka ugu tuuray feed wariye jarmal ayaa isagana xabad lagu toogtay waxa uu soo dhigay twitterkiisa waa yaqiiqsi in saxaafada wararka been abuurka ah ay yareeyeen dhibaatada ay wadaan kooxaha bidix xag jirka ah moorianta iyo budcadu oo cagta mariyey magaalooyinka ay xukumaan xisbiga dimuqraadi waaba sidii buu yidhi oo ay wada shaqeynayeen magaalada minneapolis jimcihiina dhaafay wariyahan ayaaba xabad balaastiga isha lagaga dhuftay taasi waxay qayb ka ahayd xilligeenii siyaasadda markuu madaxweynaheennii leeyahay wariyaasha ayaa dhibaato wada dad badan ayaa aaminay qaar badanna waxay ku kalsoon yihiin hawsha aynu hayno qoyska george floyd ayaa iyagu ay ka go'an tahay inay awoodda saaraan sidii cadaalad loo heli lahaa hooyada inantiisa yar ee lix jirka ah ayaa sheegtay inuu ahaa aabba fiican oo caawiya iyaga meel u dhow meeshii lagu dilay ayaa la suray sawir farshaxana oo george floyd ah si loo xusuusto dhimashadiisa ayaa astaan u ah qarniyo ay soo socotay kala qaybsanaanta midabka ku salaysan ee dadka mareykanka taasi oo weli ka fog in laga heshiiyo وهجاك سند ايا مانتا لغا جوغا مركي انكا بادن بقل قف لغو ديلي قار كلا او بادن لغو داواعي بنام بحيو اي داد كومو داهرا ديان مغالا دا خرطومي عاصمة دا سودان هيا ده Human Rights Watch ايا وربحين اي سو سار تيمان تكو شاكتي ان قويساس كا اي دباتة دو سو غارتي اي سو غارسيان عيدن كا امنيغا اني ولي هلين عدالت وعقد كي سكايب كا توسو جيري عبد الرحمن آذن روش حدانا وكفالو دا عربتي اسلامكا
عبد الرحمن سوردو إنك سو أني دولة عبد الرحمن أي دولة أحل سارتي قدي باريس قرن سمية هذا السنة كدي بدتك إن أني عدالة هلين سولما أورن كرا وجابس كيمد لنك دولة عصب وواهرن وجابس كيمي دولة بكوس دولة إلا هذا اسم موافقين ونمن صف على أنباء وحوي مدنيين ينمن أسكرة أو كو بهوبي حكومة أو لنا متبرنا عشيدو نمنك هدي لا أذيبا أو لا صار صاروا محكمة دا نمنك وجه الرجال أذينا يوم مدحوينها ينك كلي كحجة لبضنا ولا بننا أسكرة أو عيدا ك وتي أما بعيدا كمسؤول كا هي ضل كبا مركي وحن أو دباتي عيد عين مركا مر نبا مسؤول بيسئن فرصة سيان دولة مدنية أي رئيس الوزراء كي هي عبد الله حمدوك وما أنت خد بدي سي أضج وقعد وقعد لي إن أنا مرنا بأقبلها ينن إن من كاس أي بنان كتشوجان وعدالة أن له ركينن مركز طبق جابس كوحة أسبابه يض الله أرك كره إن يولي سكو خلاف سينهين سيدات كده بعتد جيستي لو كين لها محكمة ده وقرت عبد الرحمن هي هذا حقوق ذا أذنها وحة أي كده ذيان إن نتيجة باريس الدولة دو أنا لغو أكين حفيز كحير الاليها كلية الشعب كلاسو بندقو مركة دولد إنتاسو ريباتوين هيستو ورنعي بادن لغة جيد جيدة مقلاتة هاي إني أرنتا سيفولين كرتو أرنتا هاي أرما كلو ووين با والسوغيا لكن ريبت أغوين إماكا چرتا وحويان خلافكا مركز طبا سووين آنيا لابد قروبو دحيا نمانكن أسكرتي إماكا سدحيا لاباتن بلود بي هينيان labiye toban bilood baa u dhamaaday 12 bilood oo harsan yihiin dibta ugu weyn ee imka jirta waxa weeyaan xagga dhaqaalaha iyo coronavirus oo in wada ognahay sidoo u saameeyay adduunka oo dhan oo suudaana si gaar ah u sii saameeyay marka la eego wixii ay ka kaceen oo ahaa ceeshki iyo khubsti iyo roodhidii lagu qaliyay iyo gaasti marka runtii dib weyn ayaa horta la dawladan madaniga ah ee la magacaabay iyo dawladda kale ee ka sareysa ee mustanbeedka ee askartu ay ugu muhiimsan yihiin لكن waxaa la filayaa hadii ay dhameystaan askartu waqtigan oo covid 19 bilood ay ka harsan tahay hadaan carqalad kale oo waaweyn aan keenin waxa dhici karta marka in horumar lagu dhaqaaqo laga yaabo in askarta dhinac la iska gariyo waagirtay abdirahmaan oo arinta dhaqaalaha aad carabka ku dhufatay waan waxaan isku waydiin doonaa bal si aan u xasuusano sanad ka hor waxa ka dhacay suudaan maxaa ugu weynaa gabad faladii la geystay hadii aad dib noogu celiso in sanad runtii sanad kanuun imaka wax ayn ka soo sidaas oo kordhima jiraan oo dawladdu waa dawlad imaka kabkaba laakiin waxaan oran karnaa dhibaatooyinka ugu weyn ee imaka jirta waxa weeyaan dhaqaale darrada iyo wali si jirta in iyadoo aan oran karno waxa kala yiduna jirta yahuudi ama israa'il oo xiriir ay la yeesheen askartu وهل كان خلاف وين وكيمي وحكى له الأوران كرا دبت كلام إلا هذا شرط وحويان مريكان كأي كسو جيان إن عنا قبطين تكوض قاضان إن كصلاد مودين وجابس هل كان سكجد شرو دبت كلام إلا أي هذا ضدك أي كعبنا يان وحويان محكمة ذيه يضدك مسؤول ككعها دبعتا أو دن أو ولد قاليه هايستا أو بنوك تي أدون كنا نقال دكتي يتوجد بيسا عيد ما فربضنا طبعكم جارية oo ama Liibiya ama Yemen jooga oo aan wax alaali wax shan iyo ugu shan iyo toban ahayn aanay jirin Suudaan oo niman Saudiyaan iyo Imaaraati ay ku shaqeysanayaan oo ah niman xarush oo shaqeysteyaala paskarto ay ka dambeyso waagartay Cabdiraxmaan waxyaabihii ugu badnaa ay dadku gadoodeen waa dhaqaale xumo dalkaasi soo wajahday maxaa isbedelay rajada la qabo in dhaqaaluhu isbedelo sida ay u agtahay rajada la qaba waxay noqonaysaa Mareykanka oo ilaa imaka inkastoo ay ahayd inuu bilahan ay wax furfurmaan laakiin corona ayaa ka soo dhaxgalay ra'iisul wasaaruhu Mareykanka uu la kulmay caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagnaa Suudaan waxay ahayd iyadoo una qabateen lagu hayo laakiin laba dhibaatood baa imaka hortaagan hadii labada laga baxo Cabdiraxmaan waxa aad iyo aad uma santahay waqtiga ayaa na soo qabtay mahadsanid marka hadii aanu ogno qodobada kale ee ku jira wararka caawa Senisiano Herrera oo Mareykanka ku xirnaa ayaa Iran dib ugu soo noqday Dr. Asgari oo ahaa professor sayniska dhiga ayaa Mareykanka lagu xiray waxa lagu ogeey dacwadaha inuu rabay inuu xado cilmi baaris lagu sameeyo jaamacad Mareykanka sanadkii hore ayaa dambi lagu waayay Iran ayaa ku tilmaamtay inuu si khaldan loo xiray
kuriyada koofreed kumayaal shaqala rayidaha ayaa ku soo laabanaya shaqadoodii saldhigada militariga Mareykanka kadib markii siyool ay ballan qaaday mushaaraadkooda waa heshiis ku meel gaar ah oo laga gaaray muranka sida loo maalgelinayay ciidamada Mareykanka ee halkaasi jooga waxaa degan ilaa 30,000 oo ciidamada Mareykanka ah xadka u dhexeeya kuriyada waqooyi iyo kuriyada koofreed daraasad cusub oo UK laga soo bandhigay ayaa muujinaysa in dacwada dawacada magaalo joogta ah ay la mid noqonayso dhaqan ahaan sida eeyaha guryaha lagu haysto cilmibaarayaasha ayaa ogaaday in xayawaanka magaalo joogta ahi ay maskaxdoodu si weyn u kooban tahay iyagoo la yidhi waxa ay la qabsadaan keliya sida ay magaalooyinka cunta uga raadsan lahaayeen si kastaba ha ahaatee khubarada ayaa sheegaya weli in ay muddo qaadan doonto in dawacada magaalo joogta ahi ay si dhab ah ula qabsato inay magaalada joogta islamarkaana ay ula macaamisho dadka magaalada mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali halkaas oo aad ka heli doonto muuqaallo, falanqeyn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkana, waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Twitter iyo Instagram. Sidoo kale waxaad wararkeena oo dhammaystiran kala socon kartaan barteena YouTube-ka. weli waxaa inoo soo socda aad qaybta dambe ee barnaamijka aad ku daawan doontaan warbixin aanu ku eegi doono turkiga oo mar ka mid ahaa dalalka uu sida degdegta ugu fiday fayraska corona oo iminka gaaray guulo lagu soo afjarayo safmarka fayraska corona qatareerna shahaad dabadeed ayaad warbixintaasi daawan doontaan iyo warbixin kale weli waxaad daawanaysaan caawa iyo caalamka anigoo maxamed cabdixaraare baadan xasuusiyo qodobada caawa wararkeenna ugu waaweyn maraykanka maalintii 8-daad bannaanbaxyo ka dhashay dilkii george floyd ayaa ka socda sannad kadib markii ciidamada ammaanka suudaan ay dileen dad ka badan 100 qof oo bannaanbaxay weli cadaalad ma helin qoysaskii dadkooda la laayay ayay leeyihiin ururada xuquuqda aadanaha turkiga ayaa tartiib tartiib u khafiifinaya xayiradaha fayraska corona khubarada caafimaadka ayaa sheegaya in dalku uu si wanaagsan ula tacaalay cudurka tiradii rasmiga ahayd ee ugu dambeysa turkiga oo ay ku nool yihiin 3.8 milyan oo qof waxay ahayd 560,000 oo kiis iyo ku dhowaad 4,600 oo dhimasho samir cabdullaahi ayaa warbixintan ku eegaysa waa aas kale oo ka dhacaya istanbul covid-19 weli nolol ayuu galaafanayaa halkan laakiin heerka dhimashada waa ka hooseysa maraykanka iyo uk turkigu wuxuu leeyahay dalalka kale waxay ka baran karaan sida uu ula tacaalay cudurka sida isticmaalka hydrochloroquin daawada maleeriyada oo inta badan uu ku doodayay donald trump taasi oo in badan ay ka hor yimaadeen saynisyahanada caalamka laakiin halkan aad ayaa looga isticmaalaa waxaynu aragnay markii nalu ku soo dhaweeyey cisbitaalka dowladda ee istanbul marka bukaanku yimaado isbitaalkeenna waxaynu bilownaa inaan siino hydrochloroquin daawada koowaad ahaan
هدبا سغالي توبان جيركن او عدركو كو عسوب يهي وحو قادن دونا داودا دقاتير تهالكن ايا كو ادكيسان ايا ان هيدر كلارو كوين اي كا عاويسو دقالكا اكدن كاه عدركا داودا كواد هالكن واد داودا نقسكا وحينو كود دالنين بوكان دوانا ايالين قايب تحالة ددك دقا وحينو سكود دينا انا نكفو غانو انا نطوبوكو ركبنو تاسمي ايشقين ايسا وينو عمين سنة هاي سيدا مار كان أركوين بوكان كسو بوكسونا يو وانكو فرحا مرمر وانكا يابا حاكيم سكوك وحو كميدي هاي أكو سو بوكسونا يا كدب داوين دميستران سيدا هايدرا كلارو كوين ناقص كو عرورسان ليغا إيو كشوبيد أفرتان جيركان وحو كفرح سيني هاي إن أوم هاد ناقو موداتي تاسو دوتو لباشتو ناكي زرا سيفي عان أيالا إدري يلي waa sidii oo ay hooyaday dhabteegu haysay oo kale isbitaalkani cabsi kuma gelinayo dareyal ayaa dareemaysa laakiin qubaro caalami ah ayaa inoo sheegay in adeegsiga hydrochloroquine aysan ahayn caafimaad dr jeremy rosman waa qabiir cudurada neefsiga xilligana sayniska wuxuu leeyahay hydrochloroquine kama hortagayso caabuqa covid 19 mana ka hortagayso cudurka covid 19 oo daran waxaana u baahanahay inaan ku saleyno siyaasad guud xogta ugu dambeysa ee sayniska haddana wali waxay adeegsanayaan hydrochloroquine inkasta oo ay xogtan hayaan haddana waxaan u malaynayaa in arrintani ay tahay walwalkayga ugu weyn لكن شقالها عسبتلك مقرشين يان إني وحكا بدلان وحيقوفان يان إن هيرك دمشدو ذو أي بقولكي بحالك يرتهاي وحي ليهين مهمة دواء إن لغا هورتغا فيروسكا دقس اللو دوويت سي أدقنا لولا دقمو waddan keenna waxaanu isticmaalnaa daroogooyin laakiin xilliyadii hore waxaanu isticmaali jirnay daroogooyin kuwaasi oo ah kuwa la isku dardaray ma isleedahay dalal kale inay qaadaan talaabadan oo kale dalalka kale waxay aqbalaan oo ay geeyaan isbitaalka dadka bukaanada xilli dambe waxa ay bilaabaan daroogooyinka xilli aad u dambeeya ma jiraan casharo laga baran karo turkiga oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah ee COVID-19 laga yaabay hase yeeshee waddanku wuxuu ku faa'iiday bulshada da'da yar iyo tirada badan ee sariiraha xaaladaha degdega waxa halkan ka shaqeeyay si sahlan uguma fududaan karaan meelo kale waxaa jira walaac ay dhaqaatiirtu ka qabaan in mar kale u dilaaco fayraska corona haddii la debciyo xayiraadaha waxaynu la hadalay mid ka mid a shaqaalaha Royal London Hospital ee bariga London Mowlid Xaaji Cabdi ayaa inoo haya waqtiyada qalalaasaha waxaynu ogaanaa kuwa dhabtii aynu nahay in badan ayaan murugooday waxayna ila tahay in jaalkay ay sidaasi oo kale dareemeen waxaynu aragnay sida naftu u jilicsan tahay ninkani uma muuqatay inuu caawa noolaanayo waxaa habboon in qoyskiisa la waco sida ay la tahay waxaynu aragnay awooddeeda yaana ku qaldin socodkani deggan xaaladdu way adag tahay halkan Royal London Hospital qaybaha fayraska corona iyadoo dhammaan hal cabsi ay sii labdhayso in mar kale caabuqu uu dilaaco ayaa ka hor imaanaysa miyaad filaysaa mawjad labaad inay dhacdo Yes, I mean, I have to say yes, because I think once the lockdown... waxaan leeyahay ha. Sababtoo ah marka la debciyo xayiraadda, dadku way isku imaanayaan, marka taasina waa habka uu cudurkani ku faafo. Laakiin haddii xayiraadda gabi ahaanba la qaado, marka waxaan shaki ka qabaa in kiisasku ay mar kale si degdeg ah u kordhayaan. Sidaad ogtahay, wax badan ayaan baranay intii lagu guda jiray toddobaadyadii ama bilihii ugu dambeeyey. Ma wanaagsana. markii u dhammaaday waraysigeennu waa loo yeeray labadii sii daqiiqo waxay isku beddeshay dhowr saacadood oo xanuun leh waxaana la siiyey ogolaanshaha aynu ku duubno bukaanada iyo qoysaskooda calaamadaha muhiimkaa ee clinician Brillay Yogan ayaa sii xumaaday waa 55 jir xirfadda kooxdu waa mid cajiiba sannado badan oo waayo aragnimo ah ayaa ku gadaaman sariirtan bukaanku war aan u hayn qaadista iyo dadaalka naftiisa lagu badbaadinayo ayaa isku biiraya noqdayna sawirka wakhtigeenna Okay.
aad ayaan uga walaacsanahay ninkan, gaar ahaan xaaladan dambe. Sidoo kale waxaa ku sii kordhaya dhibaatooyin kale. Tani waa isku daygii ugu dambeeyey. Laga yaabee marka ay xabadka u seexiyaan inay ku qasbaan naqaska sambabadiisa, taasina waa waxa keliya ee ay samayn karaan. Bal qiyaas culayska kooxdani haysta ee kordhaya maalin kasta iyo toddobaadyo. Hadda waad fahamtay sida uu ekaa xilligii cirka ku shareex naasaf marku. Carlin Kelly waxay mareg ka ahayd maalmahaasi madoobaa. Marar badan ayaan murugooday. Waxaan filayaa in saaxiibaday oo badan ay sidaasi oo kale dareemeen. Murugo ayay ku gelinaysaa tan. Waa waxaad ka fikirayso marka aad sariirta tagto, marka aad soo toosto, ama marka aad isku diyaarinayso kaltanka xiga ee shaqada. Nafis ayaad dareemaysaa marka uu dhammaado kaltankaaga hore ee shaqada. Waad murugaysan tahay. Waa culays weyn oo dareen leh. Waa waqti nolosheena aan weligeen hilmaami doonin. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad markhaati ka ahaato waxa daawadu ay samayn karto. Tani waa mid ka mid ah waqtiyada ugu muhiimsan qaybta xaaladda degdega ah. Marka tuubada hawo mareenka bukaanka laga saaro, waa nidaam ay ka buuxdo filasho iyo cabsi. Ma shaqayn doontaa? Wuu xanuunsanayaa iyadoo tuubadu xoqayso cunihiisa. Ugu dambayn xabadkiisa ayaa laga siibay. Neefsashada culus ee ninkan ayaa la siiyey fursad labaad. Laakiin waxaa jira guuldarooyin kale. Nasiib xumo, Krishna Prilay Yogan wuu dhintay. Naf kale ayaa go'day. Wahagaag, dowladda Koonfur Afrika ayaa dabcisay mid ka mid ah xayiraadihii adkaa, balse dadka ku nool meelaha miyiga ah waxaa ku adag sida ay isaga ilaalin lahaayeen fayraska corona. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka waramaya. Miyiga KwaZulu Natal, haweenkan biyo ayay sugayeen ilaa iyo waaberigii. Baahida waxay ka badan tahay inta la heli karo. Waa isha keliya oo biyo ay ka helaan in ka badan 400 guri. Waxayna iska ilaalinayaan fayraska. Inay safka hore gaarto waxay Zanelin Kosi ku qaadatay 6 saacadood. Biyo ma haysano. Hadda oo COVID-19 yimidna, dib badan ayaan hor yaal. Iska daa inaan helno biyo nagu filan oo aan gacmaha ku dhaqanne. Ma haysano kuwa aan wax ku karsano, ku qabaysano, ama aan wax ku nadiifino. Ma haysano wax nagu filan. Guriga Sanel waxa ay biyaha ku nadiifinaysaa warankiilo, iyadoo caruurteedana kula talinaysa inay si taxadar leh u isticmaalaan. Tuulada waxaa la siiyey 2 booyadood oo biyo ah markii uu safarku dilaacay, balse 3 maalmood ayay ku dhammaadeen. 2 toddobaadna mar ayaa la buuxiyaa haamaha. Mas-uulka golaha deegaanka ayaa kormeera tuulada oo dhan si uu u xaqiijiyo in qof kasta uu xeerka raacayo. Wuxuu leeyahay halkan wax baaris ah oo fayraska corona lagama samayn. Aad bay u adag tahay oo waqti ayay qaadanaysaa in qof halkan jooga fayraska coronaha inuu qabo la ogaado, waayo halkan waxa weeyaan waa meel fog oo hawda, xarumaha caafimaadkuna way ka fog yihiin. Tan ugu dhow waxa halkan u jirtaa 80 kilomitir, isbitaalka ugu dhowna waaba 4-60 kilomitir. Khatar weyn ayay dadka ku tahay. Haddii hal qof oo fayraska corona ku dhaco, dhammaan bulshada ayay dhibaato u keenaysaa baabi'i doonta. Sabi Butalezi oo daryeelo bulsho ah ayaa bilowday inay marooyinka afka lagu daboosho u sameysa dadka, maadaama ay baahida aad u badan tahay. Waxaa ka dhammaaday dharkii ay ka sameynaysay. Dadkana waxay baraysay astaamaha cudurka lagu garto. Waxaanu daawanay warka ay dowladdu noogu sheegaysay khatarta fayraska corona. Waa inaan isdifaacnaa, waa inaan degdeg u bilownaa inaan raacno dhammaan xeerarka, maxaa yeelay marka ay dhimasho timaado magaalo weyn kama celinayso oo meel kasta ayay gaaraysaa. Dadka halkan ku nool waxay samaynayaan wax kastoo ay awoodaan si ay wax uga qabtaan fayraska haddii uu tuulada soo gaaro. Waagaag xusuusnow wararka ugu dambeeyey ee BBC Soomaali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali.
inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka caawiya caalamkoodka maasantiinta warshadiina nabadgelyo.